warbixinta habeenla ayaan TV waxaanu caawa ku eegi doonaa ciyaariyahan 93 sano koomo ku jiray oo haddana daadiisu tahay 37 jir. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyay wariyahayaga arrimaha ciyaaraha ka faallooda ee Cabdisalaam Brown. Tim Perry Adams waa ciyaartay kubadda cagta qayb ka ahaa sanadihii 1976 ilaa 1982. Waxa uu dhashay 10-kii bishii 3-aad 1984-kii, kaasoona ka ciyaari jiray afka hore ee weerarka. Haatanna waa 37 jir kooma ayuuna ku jira 93 sano oo noloshiisa ka mid ah, taasoo lagu tilmaamay in ay mucjiso tahay. Adams waxaa soo gaaray dhaawac jilibka ah kaasoo sababay qalliinka uu koomada ugu jiro muddadan aadka u badan ee 93 sano ah. Adams kooxihii uu soo ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda Nice, PSG iyo weliba kooxo kale. Cabdisalaam Brown, Man TV.